haddii aan soomaaliya joogo ama boosaaso aan joogo ama aan aan joogo khalaaf aan joogo ama meel kale aan joogo khalaaf soomaali meel mise etoobiya waa ku wareerabay. Marka meel kasta oo soomaaliya ah haddii aan joogo oo aan green card ii soo baxo, meeqa qarash ayaa ugu bixi karta? Wax kastana caadi ii noqdaa, waxaan wax kasta dii caadi ii noqdaan oon waxba iga halaabin. Laakiin qarashka bis markaan fiirino, dhanka qarashka markaan fiirino, qarashka waxaa kugu bixi kara bis بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحابتي دقالي أكو حلو يوتيوب جانل كي فيسبوك بيتش كي يقف ورب فيدو كان كان رمانتين كل قنيد اللي كورا ليه قالي عن جعلايو وحن نكسر دوينا اسمراك دالة يوتيوب جانل دالة فيسبوك بيتش انت بصحابي اللي سردوين صحاب تنوع سوبة كور سوبة يوتيوب جانل كان فيسبوك بيتش المغالدة ان يولي برامشي دان ولا شيء دان مرالكي سوما لدي تعمل كور يسودار كس فيديو اسكي المغالدة ان يولي برامشي دان وحن كاعد سننا ولي بسن حريس لو ولا تنمى لك كاعد سننا بليس انا سلام تنا دول مرن سلامتين وعوانا تنك سبسكرايب كل سوى كان البالك فرط إن شاء الله ديلا مسلسل لمدة ولا ليه وحن قاعد سنة فيديو سكسي شارك الإنسان لك الإنسان كم تني رب تم تدي حسن وحتى الله مت سالا محتى سؤال هذه قبطة إن شاء الله ديلا مع نصودة يدور عنا كجواب سؤالين بإذن الله الكريم أصحابتي دقالي قاهو إن لبدي مالين إلا صور لافي رونتي واتساب كيغا إن وبوح لافي dad badan ayaa su'aalo soo weydiinaya. Hal guru waxaa laga soo weydiiyey 100 su'aalood. Sidaad arkaysaan hadda waxaas oo dhan waa dad ila soo hadlaayo oo asxaabtiya. Marka way adag tahay inaad la hadasho dadkaas oo weli wuu rugmayaa soo markatid. Weli waa qofka ugu yarna waxa la soo hadlay 16 mar. Marka runtii aad ayay igu adkaatay inaan qof walba oo ila soo hadlo WhatsApp-ka igala soo hadlo inaan ka jawaabo su'aashiisa. Dadka ila soo hadlaya walaa aad ayay u badan yihiin. Marka waxaa igu adkaatay almost waxaan siriba dadka oo channelkaaga ku jiro dhammaantood su'aalo ay WhatsApp-ka soo weydiiyaan. Marka masaxa kareysid WhatsApp-ka, masaxa kareysid waxyaaba badan aa kugu dhacaayo. Aniga waxaan ahay wax walba haddii aan macnaha maxaa la ahaalahay full time youtuber ama aanaan wax kalenba qaban lahayn oo youtube ku ahaan lahaa, su'aal walba WhatsApp-kaga soo weydiidaan waan ka jawaabi lahaa. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay waxaan ahay full time youtuber yaan dhihi, waxaan ahay full time employee shaqaale oo macnaha maxaa la xilli dhammaystira shaqeeya, waxaan ahay full time student. Marka labadiiba iima macnaha maxaa lahay labadaasuba iima saacideyso. Markaad tahay arday full time, markaad tahay shaqaale full time oo full time shaqeeya, macnaha maxaa la kuma suurtagalaysa inaad full time youtuber noqoto. Full time youtuber dhanka videoska inaan ka noqdo waa isku dayi doonaa insha allah haddii ilaahdmo, waqti badanna ma qaadato. Waxaan isku dayi doonaa markasta inaan video soo duubo oo aan in la wadaago wixii aan hayo. Marka maxaa xal ah? Marka horta maanta su'aalo ayaan ka jawaabi doonaa oo kamid ah su'aalaha aad lotariga ka qabi kartaan ama immigration kaad ka qabi kartaan insha allah haddii ilaahdmo. Tusaaloo kale waxaa kamid ah su'aashii soo jiidatay oo aan ku go'aansaday inaan maanta video ka sameeyo su'aalaha waxaa kamid ah tusaaloo kale anoo xamar jooga, haddii green card loo rarigii soo baxo ama anoo Hargeysa jooga, anoo Soomaaliya jooga, meeqa qarash ayaa ugu bixi kara? Marka inta qarasha kugu bixi kara ayaan insha allah haddii ilaahdmo isla xisaabinaynaa oo isla arkaynaa. su'aalo kalena way jiraan oo aan ka jawaabi doono insha allah haddii ilaahdmo. Marka haddii ilaahdmo asxaabi, waxaan ballan qaadayaa haddii kadib wixii laga bilaabo maanta, su'aal kasta oo lagu soo weydiiyey commentiga video markaan soo dhigo, haddii commentiga su'aalo lagu soo qoro oo commentiga su'aalo lagu soo weydiiyo, insha allah haddii ilaahdmo waa ka jawaabi doonaa. Laakiin WhatsApp-ka iima suurtagelayso, xitaa haddii aan ahay xitaa shaqada aan ka tago xitaa oo shaqada WhatsApp-ka bis aan shaqo ka dhigto, iima suurtagelayso xitaa inaan macnaha maxaa lahay ka fargarayo, waayo waxaa ila soo hadlaya intaasoo qof. Haddii aad su'aal very personal qabto, aad isleedahay su'aashaadu waa mid shaqsiya oo macnaha maxaa lahay aan macquul ahayn in aan macnaha maxaa lahay uga jawaabno public ama commentiga aad kusoo qorto, please Instagram-ka igu soo weydii. Laakiin Instagram-ka markaad igu soo weydiinayso, please haddiisa personal ahayn comment section-ka kusoo weydii, waayo saan oo kale ayaan dul mari doonaa commentiga, kadibna insha allah haddii ilaahdmo waan ka jawaabi doonaa. Okay, marka walaalayaal, waxaan idinka rajaynayaa ama aan idinka cudur daaranayaa inaad iga raali ahaataan, waayo dadka qaar haddii aad aragto video-ga markaad tagto waxaa ku qoran WhatsApp-kan kaala soo hadlay, waa iga jawaabi weysay. Qaar waan ka jawaabaa laakiin iyaga oo dhan runtii kama jawaabi karaa. Infact waxaan uga jawaabi karaynaa, waan idiin sheego, waxaan dhahay intaasoo qof ayaa la soo hadasha hadda, waan idin tusay inta qof oo igala soo hadasa WhatsApp-ka, intaas qof WhatsApp-kan uma isticmaalo oo
وما استعمالو أرميه قاس كم استعمال مرك أنت عصو خوف إلى سؤال الله أيق أيام أنا محل إلى سؤال الله أوكي سؤال هاي عند المرينا إن شاء الله دي له إنه هي تاين إنك جواب نمانته وفيديو جود بين الجوس ودي عن واحد الله يفيسه أوكي مرك فيديو واكان إن شاء الله دي له إنه إن سؤالي هاي ينقلنا هذا سؤال شو جوهر رسالة كجواب إن شاء الله وحواية إن حدي عن سومالي جوجو عن بوساس عن جوجو أما عن aan joogo qalaf aan joogo meel kale aan joogo qalaf Soomaali meel si joogert waa ku wareerabay aan marka meel kasto oo Soomaaliya ah hadii aan joogo waa green card ii soo baxo meeqa qarash ayaa ugu bixi karto wax kasta caadi ii noqdaan waxaan wax kasta dii caadi ii noqdaan oo waxba iga halaabin laakiin qarashka bis markaan fiirino dhanka qarashka markaan fiirino qarashka waxa ku bixi kara bis een kulli waxyaabaha jiraad u baahanaysa passport dad leh passport ama cusboonaysiin si dad baahanta wad waxyaabaha noocaas ah marka laga baxo qarashaadka waa weyn ayaan fiirineyna su'aal kale waxaad baahantay in Soomaaliya ka soo tagto oo aad waddankii aad interview ku maraysay aad imaato tigidkaas waa laga rabaa een waxay ku xirantaa marka waddankaas marka Kenya haday tahay waa macnaha maxaa laa qarash gooni leedahay haday Uganda tahay qarash gooni ay leedahay Djibouti haday tahay tigidkiis ku mid ma marka tigidkaas ayaad u baahantaa ko aan waxaan maleynayaa in meelahaas idii Djibouti oo kala tahay malax boqol ama 700 meelahaas waa adig okay lacag meelahaas ayaa ku baxaysa fiisa iyo wax walba markii isku daraa waddankaas ku imaaneysid oo aad safaarad ku sugeysid safaarada ugu yaraan waxa fiican inaad kasoo hormarto xilliga interviewgaaga hal bil marka $200 meelahaas waa ku baxay wixii aan ku xisaabinaa mugta marka adigu 500 ilaa 700 tigida $200 bishaas aad waddanka joogaysaa macnaheedu maxaa lahaayay waxaan xasuusan laakiin lacagta caafimaadka aan ku maray lacagta caafimaadku waxay ahayd umaleynaa anigu hadii horta aad ka hadlayso adoo Soomaali joogtay green card ku soo baxay oo aad rabto inaad ku timaado aniga aad isku same case aan ahay waayo aniga ba sidoo kale ayaan ahaa anoo magaalada muqdisho joogayo ii soo baxay magaalada muqdisho kasoo tegay Uganda imaaday waa Uganda waxaan uga baahnaa boris clearance ayaan uga baahnaa in badan ayaan ku noolaa kadibna Nairobi ayaan tegay Nairobi ayaan meeshaasan documentski waxaan ka sameysay affidavit iyo waxaas oo dhan ayaan ka sameysay affidavit waxaan jeedaa cadeymo haddaa tiri tusaale oo kale caruur aan leeyahay caruurtaadii iyo waxay rabaan affidavit waayo documentska Soomaaliya laga soo qaado oo Soomaaliya laga soo sameysto badanka waxay uga baahdaan affidavit ayuu u baahdaa okay affidavit ayaad u baahan tahay marka meesha ayaan imaaday waxaan u baahday cadeyn macnaha maxaa lahay dhalashadeydii oo kale inaan Soomaali ahay waxaan u baahday wax noocaas ah lacagtaas laakiin ma badneyn ugu yaraan badnaa waxay ahayd $20 wax walba inay ahayd ayaan maleynayaa yar Soomaaliya ayaa ii sameeyay aniga yarka Soomaaliga inuu weli meesha joogo inuu nool yahay inuu dhinto ma aqaan laakiin insha allah hadii la idmo commentiga ayaa waxaan idin soo dhig doonaa emailka aan kala xiriiray emailka wax iga soo dara wax yar ayaan insha allah hadii la idmo inta soo raadiyo aan idin soo dhigi doonaa insha allah hadii la idmo markaad tagto waddanka markaad tagto waxaan dhahnay waxa kugu baxaysa 700 meelahaas ama ilaa 1000 inay gaartaa laga yaabaa wadamada qaar waa fiisiyaasha adag adigu 1000 meelahaas oo waddanka aad uga soo baxayso adaa igu og markii Soomaaliya laga soo baxay oo wadamada dariska la tagay qarashku ku bixi lahaa koow waxaad weydiin kartaa qolooyinkan leh meelaha fiisaha iyo wax lagu iibiyo iyo macnaha maxaa tiidada lagu kala gado iyo sidoo kale hal bil oo kale $200 meelaha $200 $100 oo kugu baxayso oo waddanka intaad joogto sidoo kale waxaad u baahan tahay lacagta caafimaadka ayaad u baahan tahay oo meelahaas $100 inay ahayd aan maleynayo adigu waxa waa $100 ilaa $100 waxaan inaa marka $200 kun ba iska leh haddii aad fiisa ay wax raadiso $100 kun ilaa $100 sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad $100 waxa waa $400 oo macnaha maxaa ilaa caafimaadkiya fiisihii iyo $300 iyo kontona marka waxuu noqonaysaa 1700 iyo konton sidoo kale affidavitkii wixii aad samaysanayso kaba soo qaad inay kugu baxdo meelahaas $100 iyo $100 waxay noqonaysaa 1900 tikitka markaad waxaas oo dhan dhamayso tikitkii marka waxaa waaye tikitka macnaha maxaa lahay Kenya marka laga soo tago oo la yimaado Maraykanka lagu imaanayo waxa waaye meelahaas 1200 marka waxay isku noqotay adigu $300 lacag ku dhawaad ah ayay isku noqotay
marka $3,000 camal ayaa insha allah hadii laan kuu baxayso, marka $3,000 waa inaad calashaan meel u dhigataa. Ma fahanti $3,000 lacag badan maa marka la fiiriyo xadiisan wax kale kaa qaldo minanka hadla qarashka bes aan fiiriyo yani. Ok, Mareykanka marka la yimaado, Mareykanka marka la yimaado amaada isbixinaysid ama macnaha maxaan lahay qof ayaa kaaga soo horreeya oo aad ku tegaysaa. Ok, marka su-aaliya ayaan ugelaya insha allah hadii laan kuwi kale. DS260 goormaa la buuxiyaa? Video kasta waan uga hadlaa. DS260 waxaa la buuxiyaa marka intaad apply garaysato green card lottery oo selected aad noqoto, waa next step xiga waa. Ok, saaxib raagi waan kusoo wacay, waa su-aalahan kaan laayay waa saaxib raagi waan kusoo wacay, whatsappkan kaasoo hadlay bliis maxaad ila hadli laadahay, waan ku tusay walaalkayga waxaa ila soo hadlaysa ugu yaraan 600 qof call centerda ahaa lahaa, oo macnaha maalintii oo dhan aan joogi lahay, oo macnaha maxa lahay aan shaqayn lahayn, aan iskuul iyo waxba aan sameyn lahayn, waa waxaan waa ka fargareyn lahaa laakiin ma sameyn karo. Hadda wax su-aal kasta oo aad qabto bliis ambliis iga soo weydii comment sectionka, waayo hadda waxaan ku jiraa waa comment sectionkii su-aalaan ku weydiinayaa. Xasan yare waa su-aasha soo weydiiyey, xasan yare waa ka xumaa walaalkay, hadda intii kusoo weydiiso waan ka jawaabaya. Hadda kadib waxaan ballan qaadaya ayaan iri video kasta aan sameeyo insha allah hadii laadmi inaan meeshaan ka sameeyo. Ok, saaxiib waxaan ku weydiinaa talaal hadii aan qaadan explain buu dhahayaa maxaa sharxaa? Ok, calashaan haddaadan qaadan maaha, waa haddaad qaadatay waa oo calashaanayta. Tusaaloo kale wuxuu kuleeyahay America formka DS260 marka laga hadlayo wuxuu kuleeyahay haddaad qaadatay talaal oo loo America siday u rabtaan aad u qaadatay, America si gooni u rabta ayaa jira. Si gooni u rabta waxaa waaye wadda walba system oo dadka lagu talaala ayuu leeyahay. Marka qaabka America iyo qaab lamid haddaad ku qaadatay talaaladaada sharax ayuu kuleeyahay saasaan sameeyey waay. Ok, sidaa aan formka ka arkay. Ok, ama waxaad dhihi kartaa oo kale tusaaloo kale meel baadiyahan ku dhashay hadduu ku yiraa markaad noo tiraana sharax hadduu ku yiraahdo aniga talaala ma qaadan wax talaala hon qabo malahad leedaha taaseen ayagaa ku siinaya talaalada intaada bixin. Marka wax oo curaara maahan ama macnaha maxa lahay aad ku weyn karayso proceskaaga. Saaxib, qof aan baasaboor haysan muu xareysan karaa? Maya, haddaadan baasaboor haysan ma xareysan karaysid ilaa aad haysato sabab aad baasaboorka ku weysi. Su-aashu waxaa soo weydiiyey Cabdulaahi Faarax. Baasaboor haddaad haysato difilori ma apply garaysan kartaa? Waa maya, waayo conditionska ay kamid tahay haddii aad sabab haysan. Sababta waxaa kamid tusaaloo kale inaad tiraahdo kale waddankayga ama meeshaan ku noolahay baasaboor kuma heli karo. Stateless qofku inuu yahay uusan state lahayn, oo tusaaloo kale stateless waxaa sheegi karaa Somaliland ba haddaad ku nooshahay oo kale tusaale Hargeysa, Borama, Burco, waxaad dhihi kartaa stateka meesha aan ku noolahay imo kale inaan baasaboorka Soomaaliya qaato, waana baasaboorka keliya ee macnaha maxaa la aan heli karo. Ok, marka explanationka iyo sharxaada aad hayso ayay ku xiran tahay. Ok, mahadsanid saaxib Samraagi Niyo, barnaamijkan waan ku guuleystay waxaana haystaa shahaado dugsi sare ee Soomaaliya ah. Dad aan wareystay waxay ii sheegeen in Maraykanku uusan aqoonsanayn shahaadooyinka Soomaaliya nooc kastoo ay tahay, soo waxaan rabay bal halkaas inaad iga jaahil bixiso, ma aqbalaa shahaadooyinka waddankeena mise ma aqoonsanaba? Ok, liibaan emailkiisu isoo qaray, igala soo xiriir insha allah ama halkan iigu soo jawaab. Ok, runtii marka laga hadlayo aqoonsiga Maraykanka ee shahaadooyinka Soomaaliya aad iyo aad iyo aad iyo aad arrin u adag waa, inkastoo wax markasta isbedeli kara ay tahay, oo macnaha maxaa la xaaladu documentska Soomaaliya oo dhan ayaa aad looga shakiyaa. Waa sababta aan ku leeyahay affidavit sameyso ama cadeymo sameyso aan ku leeyahay. Marka waxaa wanaagsan haddaad hay-ad caalami u shaqeysay, horta wax walba oo foran ah, document kasta oo foran ah wuu ku caawinayaa. Document oo kasta foran document waxaan ujeedaa document walba oo waddanka banaankiisa kasho kale wuu ku caawinayaa. Tusaale kale, sababta aan ku leeyahay affidavit sameyso ama cadeymo in waxaan wax ayga yihiin sameyso waddanka aad tagto waa taasaa kamid ah. Tusaaloo kale waxaa kamid ah haddii aad haysato wax shahaado ah ama wax khibrad shaqa oo aad la shaqeysay dad foranaysa way ku caawinaysaa, sababtoo way aaminsan yihiin hay-ado kale haddaad la shaqeysay. Conditionsku keliya maaha
waxbarashada keliya maaha. Sax dowladda Mareykanku documentska Soomaaliya ilaa shahaadooyinka Soomaaliya laga soo sameysto, yes we are plan oo calshan safaaradda kama hadla, laakiin waddanka Mareykan gudihiisa waa laga isticmaalaa. Dad badan waxaa arkaysaa dhahaya shahaadooyinka Soomaaliya waxba maaha, maya waxaa la sameeya evaluation la sameeyaa, waa la qiimeeyaa. Marka waxa bedeli karo inaad affidavit aad u sameyso document walba, ama macnaha maxaa la support document walba oo Soomaali kala timaado, waxaad u baahan tahay inaad bedesho, aad cadeymo aad u sameyso, affidavit aad u sameyso inay waxaan waxaagi yihiin, inaad jaamacada islamayso, inaad jaamacadaad u baahan tahay inaad recommendation kasoo qorato, waxaasoo dhan ayaad u baahan tahay, processkaasoo dhan ayaad u baahan tahay. Marka documentiga Soomaali lagala yimaado haddii aan la xoojin, mararka qaar waxaa kasoo baxa wax kama jiraan kasoo baxa. Dowladda Mareykanku ma aqoonsana runtii documentskeena, waayo waqtu xaadirkan hadda la joogo iyo intaan anigu ka ogaan, documentska Soomaaliya dowladda Mareykanku ma aqoonsana. Haddaan ku idhahdo way aqoonsan tahay soo bax, laakiin I have to be honest with you, haddii aad macnaha maxaa lahay aadan xoojin. Sababta markaan Nairobi anigu imaaday aan lawyer u raadiyey oo ii xoojiyey oo macnaha maxaa lahay uu yiri waxaaneyto waa qofkaaneyto wuu yahay shahaadooyinkan wuu heystaa meesha u shaqeynaya wax walba affidavit ayaa sameeya. Affidavitna waxaa lahaa caddeyn qof lagu kalsoonaan karo inaad caddeyn kasoo qorto. Qof lagu kalsoonaan karo maxaan u jeedaa looyarada Amerika waa la aaminsan yahay, dhakhtarka, looyarka, wax walba uu soo qoro waa la ogolaadaa badanka. Okay, marka waxaad u baahan tahay inaad looyar aado. Ani looyar aanaadi affidavits ayaan kasoo sameystay. Waad fahamsan ma? Affidavit marka waa inaad soo samaysataa, ma fahanti? Inaad looyar aado affidavit kasoo samaysato hadaysan hadda xaaladu isbedelin. Laakiin documentiga Soomaaliya oo qalli ah meel kuma maran, runtan kuu sheegaya. Saaxiib aad ayaad u mahadsan tahay kooya hadal wareystay Australia, mahadsaned. Okay, Australia insha allah. Haddii aan noqdo winner USA visa lottery anigu oo jooga Soomaaliya, qiyaastii meeqa qarashaad ah ayaa igu bixi karta? Waa su-aasha hadda aan ka jawaabi. Insha allah haddii laadmo oo ama maxaa qarash ah oo tigid ahayn oo la iga baahan yahay. Waxaan tigid ahayn oo lagaga baahan yahay, hadda tigidka ayaan sheegay. Waxaa lagaga baahan yahay visa oo $300 ah, $300 ee midka ugu dambeeya, $300 meel iska leh. Waxaa lagaga baahan yahay caafimaadka oo $300 ah, isku dar waxa waaye adigu lacag $700 meelahaas. Wax kale oo lagaga baahan yahay male visa oo aad calashaan lacagtiida bixiso, iyo macnaha maxaa la caafimaadka marka laga qaada check up-ka lagu sameeyo saad Mareykanku imaato oo lacagtiida aad bixiso. Taasir wax lagaga baahan yahay, wax kale maaha. Okay, waan ku guuleystay walaal, laakiin imise cisho kadib ayaan foomka DS-260 buuxin karaa? Waxaad buuxin kartaa hadda taxaadirkan, ayaad buuxin kartaa, waxaad buuxin kartaa anytime oo sanadkan ka tirsan ayaad buuxin kartaa. Laakiin waxaa wanaagsan xilli ugu horreeya ood buuxin karto, dhammayn karto adigoo aan degdegin inaad ka buuxiso. DS-260 waxaan waxaa la buuxiyaa, dad badanaa dhahay goormee la buuxiyaa, waxay u maleeyaan in wax la dalbado u yahay, maya. DS-260 waxaa la buuxiyaa markaad baalka apply gareyso, green card lottery apply gareyso, oo kuusoo baxo selected aad noqotid, kadib ayaa la buuxiyaa saad processka hore ugu sii wadid. Marka DS-260 waxaad buuxin kartaa xilli walba, inta marka ugu horreyso aad buuxin kartana buuxi adigoo aan degdegin, oo degdeg iska ilaalisid, 5 maalin 4 maalin ku buuxi. Okay, sidoo kale walaalkan wuxuu ridanaa mar kale dadkii dhammaantood waxay ku wareersan yihiin sida sawirka loo habeysto. Dadkii dhammaantood waxay ku wada wareersan yihiin sida sawirka loo sameysto, sawirka sida loo sameysto video. Walaalkeen khayr allah siiya cabdirasaaq inshaar uu na siiyey ayaan insha allah hadiilaad maxaan soo dhigi doonaa comment sectionka soo dhigi doonaa insha allah hadiilaad, sida sawirka loo habeysto, sida green card loo triga loo apply gareysto, intaba waan soo dhigi doonaa insha allah hadiilaadmo kala soc meeshaas. Marka sawirkaaga meeshas ka fiiri sawirka. Marka shuruudaha lagu soo kordhiyo waxaa kamid ah videos ka hadlaynin oo ka horreeyey, waxaa kamid ah inaad 6 bilood gudahood la qaaday. Tusaale oo kale, 2 bilood ka hor haddii la qaaday sawirka waa caadi, haddii 8 bilood ka hor uu yahay way fahmayaan, mana guuleysanaysid waxna ma helaysid. Marka sawirka shuruuddiisa waxaa kamid ah in 6 bilood gudahood la qaaday, 6 bilood haddii 2 bilood ka hor sawiraas ka qaaday marka aad apply gareysanayso. Video aad maanta iska qaaday bisha 10-aad ma ku apply gareysan kartaa? Haa, waayo 6 bilood wax ka yaraya hadda ka haray, mifahantaad? Markaad apply gareysanayso, sawirka aad ku qaadayso ama aad ku galayso aad meesha gelinaysaa waa inuu yahay sawir la qaaday 6 bilood gudahood.
sawirka ay dadka Soomaaliyeed ku jabeen sanadkan waa xaqiiq. magaaladii ugu shaqo badan badanka waxa meelaha shaqada laga helo xakamaynta shaqada meelaha baadiyaha insaano kale haddii aad qof ku guuleysato tahay maxamed amiin oo shaqo raadinayso oo aad rabto inaad maraykanka imaato oo almost aad tahay inaad maraykanka imaato shaqo kale qof process ku soo dhamaado haddaad tahay meelaha baadiyaha la iska tagaade si aad marka hore ula qabsato waddanka baadiye kaliya maahane waxa waaye tuulooyin waaye caadi oo nolol ka jirto caadi oo wax walba ka jiraan shaqa ka jirto iskuul ka jiro wax walba ka jiraan meelahaasaan ugu fiican meelahaas waxaa laga helaa warshadahoo kale dhan meelahaas ay aadaan waayo magaalooyinka waaweyn warshadaha oo dhan way ka badanka waa ka guuraan si u badan yihiin okay laakiin meel gooni oo u shaqo badan ma jirto okay waxaan ku guuleystay laakiin okay marka asxaabtida qaali aan sayan ka jawaabina maanta insha allah hadii ilaahmo instagram horta qofna su-aal iga soo weydiiye waayo instagramka waa ballan qaaday inaan fiiriyo aan instagramka fiiriyo hal mar hadday jirto qof igala soo hadlaayo wallaa dad badan igala soo hadlay okay kolegama walaal waxaan deganaa sweden waxaan xareeya dv lorry woon isoo baxay woon isoo baxay waxaan deganaa sweden dv lorrygan isoo baxay waxaan dugsi sare maan dhigan laakiin 4 sano waxaan kasoo shaqaynayay darawal bas waddo kolka xirfad loo baahan yahay ma noqonaa baska waa loo baahan yahay khibrad shaqo unbaa lagu yidhi maahane shaqo kale ma jirto khibrad shaqo oo weliba sweden haddaad haysato muran ma leh haddaad sweden kasoo shaqaysay waad sweden macnaha maxaa lahayay shaqo kasoo qabatay meeshii aad kasoo shaqaynaysa unbaad waraaq yar kasoo qaranaysaa safaaraddaad geynaysaa aada baad umahadsantahay adaa mudan walaalkay okay ama walaashayda waa gartay bayadan ala soo xarday sideen u buuxsan karaa harvesting labor shaqada okay waxay ka hadlaysaa bayadan waxay ka hadlaysaa canada insha allah hadii ilaadmo video kale ayaan ka samayn doonaa hadii ilaadmo waana kula soo wadaagi doonaa si shaqsi ayaan kugu soo diri doonaa assalaamu calaykum cabdullaahi salaad haddii aan qaldanayn waxaad tahay wiilka youtube-ka ku qoran tahay samraaga waxaan rabay inaan arrin kula wadaago marka ila soo hadal ama isoo qor whatsappkaaga waxaan rajeynaya inay soo gaabi doonta arrin iyuu rabaa inuu ila wadaago marka arrintuu ila wadaagaya insha allah hadii ilaadmo waa mid gooniya marka hadda kama hadleyno wax hadda isoo qorana ma jirto qofka hadduu wax kula soo wadaagana inaad sheegta maba aha okay sidoo kale walaalkan ayaa ila soo hadlay wax badan ayuu soo qoray inaan wada akhriyo ku qasbanaa laakiin bar waxaan rabay inaan ku weydiiyo youtube aan kaa daawaday instagramka igala soo xiriira ayaa dhahday qofkii su-aal qaba whatsappka ma jecli walaa whatsappka wax la jeclaada maa waayo notification wuxuu ku kicinaya adoo hal saaxbi seexatay ayaa bbbbb buuqo dadka kusoo wacaayo waa kacaysaa waxaad haysatana iyadoo laga yaaba inay yihiin ba 4 sano oo qura okay bar sanadkan selected aan la ii soo diray xogtaan ku xareystay sideen ku heli karaa iyadoo dhammaystiran ma rabo inay iskhilaafaan marka dsugsiga markaa ma buuxinayo waxaan ku xareystay wixii kale okay soo ma aadan helin page confirmation ah page waxaan ka hadlayaa qofka aan u jawaabayo waxa waaye mr cabdullaahi cabdiqaadir marka cabdullahi cabdiqaadir oo soo page confirmation laguma soo sayna selected haddaad tiri maxaad raadinaysaa waxa kaa maqan keliya waxa waaye haddii aadan xaasas iyo aadan waxgelin ama aadan caruur aadan waxgelin waxaad raadinaya maxaa marka ilan confirmation codeku aad haysataa magaca aad ku xariisato waad haysataa waayo waa meeshaad gelisa markaasuu kaa yeelay dhalashadaadii waad haysataa marka maalintii dhalashada maa kaa maqan haddii maalintii dhalashadu kaa maqan taha wax kale laakiin wax kaloo kaa maqanaa kara mabalaabo informationka keliyood u baahan tahay waa ka okay midda kale foomka markii buuxinayay loo tariya xariinayay hadda maheli karaa maya ma heli karaysid foomkii markii aad ku xareysay informationkii isla markii ma heli karaysid dadka hadda kadib xareysan doona sidoo kale waxaan u sheegayaa markaad foomka xareynayso mar walba screenshotka qaado oo hayso si aadan warbixintada ninkaan oo kale ugu baahan cabdullahi cabdiqaadir waa ka raaligelinaya walaal haddii wax waqti badan ay kugu qaadatay inaan kuusoo jawaabo okay qofkan sidoo kale waan u jawaabay okay ninkan oo kale su-aal ayuu iga soo weydiiyey isagana waa inaan la hadlaa okay walaal gabadh walaashay ah ayaa ku xareysatay marka way usoo baxay way ku guuleysatay marka walaal waxaan rabaa inaad icaawiso waqti ma haysaa
اوكي وان كو عاون دونا ان شاء الله ديال ما انا كل سؤال لا وانا عن جوا شرمل كان جوا يوري وحن وبوحيي كبد ولا شيء او جوك تارجيسا كدبو غول است لكن دبكا حواي وحن المامي تاريخ ده للشديده قف والبا تاريخ ده للشديده يو كلا وحاد وباهنت ان سفاره لهدش وا تيرادو سفاره ديي ان دلشديه يعني سكيل مامي سببت انه المامي حوارجيسا جوا باسبور ميسنين دلشايان كو خارست شاش لا واسو ويدو حا وحن جوا وحي جوك تارجيسا او مركان بوحيني وحن كو بوحيي صح سفارتي أيضا لها ليسا كدب سفارتي دي بلو حريري سايقا ايا information كسينا إن شاء الله دي لان سيدي سفارتي يقولو عن قدو عرنكرا سفارتي وحاد قدو عرنكرا مركات فوم كبوحيني سبيه استو سيقستا ايا وحاجرا وابشانا إنا سفارتي عرد اوكي حدو خوفكو كو قوليستو انتاق قف ايا لقليها إنو كحيستو وحالو قليا خوف البو كشاقي المركو حريري سنعي تتصو magila aya dadka meesha gila waxa ka mid ah salaalo kala xaruurtaada haaskaaga ama ninkaaga kamida wax kale caruur iyo waliba ayaguna daadoodu ay caayimo tahay oo 21 sano iyo waxaas ay sadaa fikirin okay marka waan sheegay waxaan kaaga jawaabay walaalkayga hadii aanan qaldaneyn waxaan kaaga jawaabay sida loo helo date-ka maalinta dhalashada dad badan ayaa ka cabanaya runtii sidoo kale waxaan kaaga jawaabay safaaradda kuudu sida loo dooran karo DS260 ga ku siinayo optionkaas sidoo kale hadii qof ku guuleysto intee qof ayaa wada kartaa caruurtaada iyo xaaskaaga intaas ayaa soo weydiin doonaa kaaga jawaab insha Allah hadii laadno marka saaxiibtida qaaliga ha wadii laad maantin sayan ku soo afmeeri doona asxaabey waa idinka raali gelinaya runtii hadii aan su'aalina WhatsApp ka jawaabi karin su'aalina WhatsApp ka ayuu badan yihiin haddii aad su'aal very personal qabto please igala soo xiriir Instagram ka oo macnaheedu waxa aad ka heli kareyso markaas furto page kaga macnaheedu waxa ay qaybta kore ayaad ka heli kareysaa meesha ku qoran tahay was Instagram meesha ay ku qoran tahay iyo Facebook page marka Instagram ka uniga soo weydiin insha Allah hadii laadmo sidoo kale insha Allah hadii laadmo commentiga su'aal kasta lagu soo weydiin waan ka jawaabi doonaa khair baan yaani lafay wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.